السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي wanaagsan asxaabay meel kasto aad joogtaan. qodobada barnaamijkan idinku hayo waxa kamid ah dawladda Sacuudiga oo sheegtay xilliga ay noqon doonto maalinta ciida. waxa soo kale aan idin hayaa wadamada khaliijka oo wadnaha farta ku haya kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay in shirkadaha iyo goobaha shidaalka iyo gaaska gobolka ee ay xiriirka la leeyihiin shirkadaha Israa'iil iyo Mareykanka ay iyaduna burburin doonto kadib markii maanta la burburiyay goobihii gaaska laga soo saarayay ee dalka Iiraan. haddaba wararkii ugu dambeeyay dagaalka halka la kala marayo ayaynu barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. inta aan ku jirno waxay warar soo kordhana waan idin la socodsiinay ilaa hadda dadka muhiimka ah la iska khaarijiyay dhammaan way noo soo socdaan. laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa war degdeg ah oo hadda ka soo baxay dawladda boqortooyada Saudi Arabia. haddaba dawladda boqortooyada Saudi Arabia ayaa goor dhow waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in maalinta koobaad ee Ciidul Fitri ay tahay maalinta Jimcaha ah beritana oo Khamiisa la kaamili doono oo la dhamaystiri doono 30 bisha barakaysan ee Ramadaan. haddaba waxay sheegtay dawladda Sacuudiga in bisha meel kasta laga raadiyay qalab kastana la isticmaalay caawa oo si kasta loo baaray laakiin waxay sheegeen in la waayay sidaa daraadeedna ay si rasmi ah maxkamadda sare ugu dhawaaqday in berito oo Khamiisa 30 la dhamaystirayo bisha barakaysan ee Ramadaan maalinta ciidana ay noqonayso maalinta Jimcaha ah ee fooda nagu soo haysa. watahay عيد مبارك أصحابي إنكستو عيدو وكسي هردعيا بري وصول لكي أقال بركا قضب كاسال كاساكي قد بينا وراركي قدام بيجي آد ورباهن تاوهايستا ساعده لصور رافي وإن لبربوريي قوباها غاسكا لغو كايديو غاسكا مركي لصور سارو ميلو كوها كذا ميشي وكوها كني أيا وحي شيغين إسرائيلية إني دوغايين. inkastoo caawa ay leeyihiin Iiraaniyiintu khasaaraha waa xakamaynay oo waa daminay laakiin waxaan sheegaynaa inaan aar gudan doono meel walba shidaal iyo gaas gobolka ah oo shirkado Mareykan iyo Israa'iil ba xiriir la leeyihiin waa ka aarsanaynaa yaa marka shirkadaha soo xiriir la leeyahay waa khaliijka shidaalka khaliijka iyo gaaska laga soo saaro shirkadaha ku jira Mareykana u badan waliba oo maaragtay ka shaqeeya oo wax sheerar iyo wax ku leh markii hore siiyeen sheerarkaas si marka loo ilaaliyo gaaska iyo shidaalka durbaba marka dawladihii waa qaylinayaan khaliijka ahaa waxay cambaaraynayaan weerarka lagu qaaday Iiraan ee gaaska shidaalka waxay leeyihiin waxaan anaguna soo saameynaa Iiraan berit waana soo weeraray anaga celinay. haddaba markaan idin soo wararkii ugu dambeeyay aniga laga qoray Israa'iil waxay duqaysay meelihii ugu weynaa ee shidaalka ee gaaska Iiraan. Tahraan iyaduna waxay wacad ku martay inay aar gudan doonto oo meelaha sidaas oo kala ah iyaduna ay weerari doonto. haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil maanta Arbaca ay weerareen goobaha gaaska ee deegaanka la yiraahdo Boshhar ee ku yaalo koonfurta Iiraan iyaduna waxa ay ballan ku qaaday inay weerar aar gudasho ku qaadi doonto goobaha dhaqaalaha ay markaa leeyihiin Mareykanka iyo Israa'iil iyaguna gobolka ku teedsan oo halka iyaguna ay ku aar gudan doonaan oo ay aarsan doonaan. marka arrinka marka waa nuqda muhiim ah annaga waana la soo weeraray dheheen waa ilaalinaynay bunya taxtiya lilada meelaha muhiimka ah kaabayaasha dhaqaalaha la iskaba taabanayn. hadda ma la weeraray dheheen meelo badan dab waa ka kacay dheheen marka aan idin tuso marka Iiraan marka waxay tiri waa xakamaynay dabkii ka kacayay meesha gaaska la yiraahdo Bariis ee ku taala koonfurta Iiraan
wakaaladda wararka ee tasniim waxay sheegtay in hadda la damiyey dabkii xoogga lahaa ee ka kacay halkaas oo markaa la baktiyey. marka saacaduu socday dabka waa la xakameeyey. waxaa marka war soo saaray nimanka la yidhaahdo ciidanka ilaalada kacaanka iiraan xafiiskooda khaatimul ambiyaa. haddaba marka waxay leeyihiin xarunta khaatimul ambiyaa waxay sheegtay inay bartilmaameysan doonaan iyaguna goobaha tamarta iyo shidaalka gobolka markaa iiraan ay iyaduna ay aargudan doonto ay qaadi doonto. waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen xilligan la taagan yahay awooddii maraykanka uu ku faanayay inuu caalamka ku haysto. waxayna sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka iiraan ciidamada maraykanka ee gobolka jooga hadda inay kala dooranayaan bayna almowti aw muqaadara, inay dhintaan ama inay iska cararaan, laba mid kala dooranayaan. nimanka waxay leeyihiin naftaa ku sii yar, nafta tabcaan ay ku tahay ciidankooda maraykanka, amaa inay dhintaan ama inay cararaan wax kaloo ka dhexay ma leh. marka nimanka meelaha shidaalka iyo gaaska iyo nalka weerarayna meelaha u dhigmaan weerari doonaa ay leeyihiin oo shirkadahan ay xiriir la leeyihiin. markii hanjabaadaas iiraan ka soo baxday durbaba dowladaha soo booday khaliijka ah oo maaragtay goorba arrinkan dhibaato uu u keenayo maraykan iyo ay xiriir la leeyihiin oo isleeyihiin gaaskiin iyo shidaalkiin waa la baabi'inayaa bas waay. haddaba markaan idintu soo wararkii ugu dambeeyay arrinkan laga qoray, wasaaradda arrimaha dibadda ee qatar ayaa markiiba soo hadashay. waxay sheegtay bartilmaameedka in la bartilmaameedsado israa'iil ay weerarto xarunta laga soo saaro gaaska ee baariis ee dalka iiraan inay tahay tallaabo mas-uuliyad darro ah, waxayna gobolka u keenaysaa dhib ayaa la leeyahay. dhanka kale waxaa la sheegayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee imaaraadka iyaduna inay sheegtay in la bartilmaameedsado goobaha sidan oo kalea inay tahay tahdiid caalami ama in markaa ay khatar ku tahay caalamka oo dhan inay halis ku tahay. iyo israa'iil maanta waxay samaysay, waxayna sheegeen inay arrinkaa ka soo horjeedaan. durbaba ayaa soo hadlay qatar iyo imaaraad waa is ogyihiin, dadkii meelahoodaas shirkado kale ay wax ku darsan yihiin durbaba way soo qayriyeen. waa cambaareynayna, waxan waa qalad, waa wax dhibaato kuwa adduunka ruuxan hala joojiya ku hayaan. iiraan marka hal hadalay tiri bas, waxay tiri nimankana soo weeraray meelo shidaal iyo gaas oo iyaguna ay xiriir la leeyihiin oo ay wax ka qaataan aan naqaanaa. keligeen ma gubanayno, ogaada gobolka oo dhan waa isla gubanayaa. marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa, xaalku marka halkaas ayuu taagan yahay. waaye marka waxaan u gudbaynaa warbixino kale oo ku saabsan israa'iil. waxay sheegtay inay markaa dishay sida la leeyahay wasiirkii sirdoonka iiraan, wasiirka istikhbaaraadka la yidhahdaa. iyagoo macnaha ma isticmaalaan agaasimaha iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo waxaas ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan wasiiray leedahay hay-adda sirdoonka. marka waxay idhahdeen wasiirkii hawshaa qaabilsanaa ayaanu ka takhalusnay oo dilnay ayay yidhaahdeen. marka wasiirkaasna waxay ku eedeynayaan, waxay leeyihiin rabshadihii dhowaan ka dhacay mudaharaadyadii dadkii xakameynayay ayuu ku jiray oo arrintaa ka shaqaynayay. waaye sheekada kale oo xiisaha leh waxay tahay sacuudigu waxay sheegeen in maraykanka su-aalo badan uu weydiinayo. xogaa la soo helay, warbaahinta carabta soo heleen. sacuudiga waxay leeyihin maraykanku mar walba wuxuuna weydiinayaa xog ma ka haysaan nimankii xuutiyiinta goormay soo galayaan dagaalka oo ay xirayaan baabalmandab. waxay leeyahay sacuudiga ma naqaan dhanka baa warkaa ila goormee nimanka soo bilaabayaan maraakiibteena inay gudubtaan laga yaabaa sidee waxu jiraan. marka waxaa leeyahay maraykanka cabsida ugu weyn hormus waa xero tahay, baabalmandabba inay xarmaysa wuu ogyahay. haddii baabalmandab meeshaan xarmatana maraykanka badda cas jooga kulligiis waa baxaya, maraakiibtaani waxa dhan waa cararayaan. hadda marka waxaa la helaa lagu leeyahay xog ku saabsan nimanka xuutiga inay wax maagan yihiin, weeraro gaadmaa qaadi rabaan. markabkii
USS Gerald Ford waa cararay waxaasoo dhan marka la isku dardaro waxaa leeyahay xogaha la helayo maraykanka wuxuu sacuudiga maanta oo dhan ugu soo celcelinaya u weydiinayo sacuudiga wuxuu isleeyahay sacuudiga iyo yamanta maalmaha way isku fiican yihiin xogu ka hayaa sacuudigana waxay leeyihiin annaga ana soo gelin baabkaas annaga yaman iyo nimankan xuutiga waa heshiinay baabkan kuma jirno anaga markaan idin tuso sheekadan xiisaha leh la yaab kale ee goordhow jiradda ra'yul yawm ay qortay haddaba waxaa la sheegay Pentagonka inuu weydiinayo sacuudiga mata goorma ayay go'aansanayaan ansaarullah yaman inay xiraan baabal mandab marka goorma marka xirayaan baabal mandab maraykanka hormus ku mashquulsan baabal mandabna waa la xirayaa marka sheekadu marka way sii adkaanaysaa leeyahay xaalku halkaas ayuu joogaa qadar xayisiisa kadib waxaan u gudbaynaa warar kale oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo la hadlay madaxweynaha Imaaraadka sheekaya blaan kaga haya oo marka arinta Iiraan ayay ka wada hadleen iyo weerarada ku socda Imaaraadka tolo Itoobiya ma difaaci doontaa Imaaraadka ma imaanay hadaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa Iiraaniyiinta waxay sheegeen inay dufcadii 61 ee ay isticmaaleen xalay hubka ay isticmaaleen ay ku jireen gantaalo cusub oo aan hore loo isticmaalin taas waa war cusub oo hadda soo dhacay midda kalena ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa telefoonka kula hadlay Imaaraadka madaxweynahooda Mohammed bin Zayed wuxuu uga tacsiyay dhibaatada iyo dadkii kaga dhintay weerarada Iiraan waxay ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada Itoobiya waxay leedahay diyaara kuna Imaaraad qaliifkeeni yaa tahay haddaa u baahan tahay ciidan iyo wax kasta ku difaaca diyaara meeshaas marka hawshaasaa marka socota waxaa leeyahay ninkii Imaaraad ahaa xero leeyahay xertiisa Itoobiya ayaa ka mid ah moogta Itoobiyaankan iyo Kenyaatiga iyo wixii oo dhan hadda waxay leeyihiin orodagii waa la taabtay maxaa ka sameynaa marka Abiy Ahmed dhowr dhibcood uu qaadanaya wuxuu leeyahay warniyo waa ka xumaa waxa kugu dhacay waa kaaga tacsiina dadka dhintay xataa hadaa iiga baahato difaac maxuu difaaca asxaabtiisa haysataa ninkii asaga ka weynaa oo biilay anagta lagu haya marka aan idin tuso wararkii ugu dambeysay sheekadaas Sheikh Mohammed bin Zayed ayaa telefoon wuxuu ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed haddaba warbixintu way sii socotay waxaa leeyahay wuxuu cambaareeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya weerarada Iiraan ay ku hayso dowladda Imaaraadka iyo guud ahaan gobolka waxaana uu sheegay inay tahay arin lagu tumanayo qarannimada iyo qawaaniinta caalamiga ah ee adduunka u yaala marka ninkii Abiy Ahmed ahaa wuxuu leeyahay maadaama aad odageeni tahay wax walba diyaar kula nahay noo sheeg tabarta haday noo dayriso mooyaan marka hawsha halkaas ee baraysa barnaamijkaygii labaad waa naga inta asxaabay mar kale waxaan idin xusuusinayaa warka goordhow ka soo baxay dowladda boqortooyada Saudi Arabia ee sheegaya in maalinta ciida ay tahay Jimcaha بريتا أو خميسنا لدمايستيرا يو أو لكاملة بشا بركيسان رمضان صدق لبوحين دون هدي الله يدمو